maamulka degmada Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha degmada ay bilaabeen isticmaalida waxyaabaha maanka duuriya oo ugu horreeya xashiishka oo howlgal ay ku soo qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda Janaale. Howlgallo ay wadeen ciidanka qaybta ku sugan degmada Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose ayay ku soo qabteen waxyaabaha maanka duuriya oo ay ugu horreeyso xashiishka, iyadoona maamulka uu sheegay inay ku soo qabteen howlgal ciidanka ay ka sameeyeen nawaaxiga degmada Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose. Dhinaca kale, maamulka degmada ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maxkamadda sare ee dalka ugu baaqay inay amarro ka soo saaraan maanduuriyaha oo uu sheegay in lagu beeray beeraha degmada qaarkood. Waxa laga qabto gobolka Shabeelada Hoose in laga qabto waxyaabahan xashiishka ah, beeraha xashiishka aada ugu soo batay. Dadka waxay macnaha caadiyeysteen inuu ka mid noqday khudaarta caadiga la isticmaalo xashiishka, waxaa keenaya beerihii oo kusoo batay. Mana ogolaan doono, mana u dulqaadan doono dadka tacbaay. Maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in go'aan degdeg ay kasoo saarto eri gobolka Shabeelada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose asigana waxaan ku leenahay, beerihii aad ku ogeed mooskii iyo aad ku ogeed iyo alaabihii khudaartii aad ku ogeed in wax laga qabto gobolka Shabeelada Hoose, in laga qabto waxyaabahan xashiishka ah, beeraha xashiishka aada ugu soo batay. Dadka waxay macnaha caadiyeysteen inuu ka mid noqday khudaarta caadiga la isticmaalo xashiishka, beerihii aad ku ogeed mooskii iyo aad ku ogeed iyo alaabihii khudaartii aad ku ogeed xashiish isku bedelay. Haddii dadka jooga ee Janaale kuligood ay maskaxdoodu maqan tahay, yaa la maamulaa marka? Cid la maamulaayo ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay soo saarto awaamiir ku aadan arrinta xashiishka, sida ciidamada qalabka sida oo qaarkood isticmaalo, sida dadka shacabka isticmaalo, sida dadka dhalinyarada yaryar isticmaalo. Deegaanada gobolka Shabeelada Hoose ayaa inta badan looga baran waxyaabaha maanka duuriya, iyadoona ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan howlgallo isugu jira wada furis iyo kuwa amniga lagu xaqiijinayo, waxaana mararka qaar ay soo qabtaan dad ay sheegaan inay ka ganacsanayeen maanduuriyaha. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.